markii dhaqtarka la geeyay waxa sheekanaya khatar ba ku sugnay khatarta inay ku sugnayeen dul sirtooda ay tahay mudan gudoomiyey inay khatar ku sugnayeen waxa cadeynayo waxa la la'yahay cid samaysay fal gacanteedu ku samaysay fal sababay fal geeriya qof sameeyay ayaa la la'yahay sayacna wuxuu sheegay inay xaaskii sanad istagaaleen sidaa loo soo gatay gurigana dab qabadsiiyey goor habeenay ahayd tobankii habeenimay ahayd caruur baa joogtay dad baa joogay muxuu sayid cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay gurigii la hurdo tobankii habeenimo caruur iyo xasuudaan marka marxuumadda la geynayay isbitaalka waxay ku gashay isbitaalka dhaqaale waxaynu ku joogtay dhaqaale ku joogtay warkaabu dhakhtarku been buu sheegaa meeha dhakhtarka wuxuu samaynayaa difaac uu samaynayaa waayo warkii inaanay dhib qabin dhakhaatiirta wuu ii sheegay waqooyi dookaasi hore duu ku jirtay dooteedii hore maxaa ku jiray inuu gudoomiye dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay luul in aanay dhib qabin warkaasaa ku jiray doodaada hore iyo inaanay gaas maaragtay kasoo urayn dhakhaatiirta warkaas ii sheegay kuwi waayo dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka isbitaalkii ugu horreeyey capital dr ciisan fila caalamiga mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay ma jirtay wax kasoo urayay luul korkeeda aukaate dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu warkaasi wuxuu sheegayaa dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 900 jirkeedu inuu gubtay waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay dabkaa kaga badbaadi kartay 900 inuu ahaa dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qaybta asbaabta qodobada 6 ilaa 10 marka warkii naas markaa dhakhaat ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda dhakhaatiirtu inka idin sheegtay lagu qeyn dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka qorayay kaas racfaanka maxkamadda racfaanka la haddaan raadiyeyna inaan ka heli kar wax gaasa kama qoraynin buu yiri cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada inkastoo isbaaraha duducdii la xilaa idinkaa dabcan galay waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay luul lama garanayo warka halkan aan ku akhriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso luul allaha u naxariistee inay u dhimatay dab oo sababay gaas warkaa imigu marka halgeedka keentay ina dabka u dhiman okay waxa waaya mudan gudoomiye markii masaladan oo kale ay timaado isbitaalna uu qof ruuxa ama bukaan yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid legal medicine aa la dhahaa dhakhaatiirtaas laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku haayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso haddana maxaad ujeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitaalka waxay ku gashay isbitaalka dhaqaale waxaynu ku joogtay dhaqaale ku joogtay warkaabu dhakhtarku been buu sheegaa meeha dhakhtarka wuxuu samaynayaa difaac uu samaynayaa waayo warkii taas marka ma aheen in asiga la weydiiyo waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go-aan cadaalada oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan kara laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda waa dhakhaatiir gacanta ku haya bukaankii sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi kara ama uu si
علوا ساري كرو أي يكون أقميان سيدا سيدارتت قوان عدالة أو إحدحاد أكام الصوتحين أولي إسكا ساران دكتور كو إسكا قاضي محوية أوقات وحا إمان كرتو نغل قدو مي نغل جلسة تحضر حماية إمان كرتو سأبتو حواية نغل قد داوذي إهد إلا الضيذ إلا الداوين هدنا لروحي كشيغان وكسوح العلم عابق أو حمدين لها فوق ده إيه بريشة كيدو غوص ودعي لوضو لما أهل لبو سببي كرتو قيري سببتو حيتهل هدي قفك أوليك بحايا لديه كرا قفك سيوحو السبب يا قيري وسببا لكن لحما الموت أو إسبتال إي جيفتي إني إلاب إتاسي إي كوتي مادو إسبتال كينا أو ما ينتو قهر ريسي رادو إلاب تاسي قدتي ما ينتو قدن بيسانا وي كود متي وحواي تحدر حما ماشا أيضا أه قيبك أه وعلى هل لها المركة سببت قيري ذا كينتي ما أه سببت أيها إيهون ديها يعني واحد شيء توقع لي توقع كمي هيد نور خطر بقنا سبناي مركي دكتر كالجي واحد شيء كان خطر بقنا سبناي خطر بقنا سبناي دون سيرتو لأتين نمكن مدر قدومي إنا ينقطر كسبناي وحا عدين أيوه dhacdadii dhacday ee laga wariyay markaan ku jirnay garmaqalada lul waxay ka lugaysay gurigeedii qolka ee guriga ee deganeed waxayna gaartay faadumo gurigeeda oo dariski ah labada guri waxa u dhaxeeya 20 mitir wada ah oo aad u weyn ruux dumara lix caruura wadato inay lugayso oo ay dariska u tagtay albaabku garaacdo oo ay dhahday ee caawin ما جرين خطر سببتو حواي عدي خطر يجير لهاد لغم مارمي لهان أمبلانس مد حكتا عدي خطر يجير لهاد بروا اللول اي دقنايد يسيد علي اي دقنايين دين عبقوا فرطة او حاكي حيو اسبتال لوغو مغا حدري سياد خوسبتال اسلا مركي بوحا لقارسين لهاي سياد خوسبتال لقارسين لهاي هالك افر ايو طوان بلوك oo block staabo u leh laba block ay u dhaxeeyso wado la gaarsiyay motbajaj ku fadhiisatay kortay hadlaysay qatar ku musugnay qatar waxa la dhahaa marka qofka la qaado oo preela lagu qaado ama lagu qaado gaariga emergency ah oo 911 ambulance ah laakiin mar hadii ay mooto kortay gaartay hadal iyo tacaamul ay sameeyneysay ma jirin خطر أي كسبنات هلغا سلا لكن اسبتال أيا وحو السواوي إنو غارسيو قطر أوكي أسباب كي نكلو حكم إلا أتوقع تين هايد إلا أدو لوز أو لداريو يا لداريني حسن لو داريني مرك لادي يو لوز مرك لادي أوكي مدن قدومي وحواي مركي لهلواي قفك الدنبية كان سري أما لا أركي وايو في الدنبيات إنو دعي شكنا أجرى ما شاء يدا هذا قفك فلك جيستين يا للاعي فلك جيري فلك لا فلك جيري لو أحد سووا على جرة يا واتي مكان لأن لكن فلك جيري سووي وكيف سو دونه هذا عدي سبطين يا للاعي ما يا وحال اللاعي هاي عد سميسي فل بعنته يدو كسر ميسي فل سببي فالجيريا قف سمي ايا للايا اي لما لا ان سيد علي او بول بولي لما لا شيدال سوقات اوكي يا الله بارني اسم حالة بارني ساشا هدي هدي ولا هذا ان ارنت هدي لا اوكي دار بكرة تمس لوف كدار تكرة تمس وحالة وحالة دارنا عدة ما عد هالك كيس كان فلني يا الله بارني هدي محمود هذاك سوقات دبنا dibanaha dhaarta la siinaa hadii dibanaha dhaarta uu soo ridiyo waxa loo celinaa eedaysana okay su'aasha ugu dambeysa waxaad sheegtay eedaysana sayid cali inaanu rabin inuu dib geysto sayidna wuxuu sheegay in xaaskiisana istagaaleen shidaalna soo gatay gurigana dab qabsiyay goor habeenay ahay 10 habeenimay ahay caruur baa joogtay dad baa joogay muxuu sayid cali dad baa joogay muxuu sayid cali rabay marka uu dadka qabatsiinayay guriga la hurdo 10 habeenimo caruur iyo xasuus dad sayid cali wuxuu maxay niyadiisu ahayd muxuu rabay in sameeyo niyadiisu waxay ahayd
sida uu u sheegay luul ayaduna ay ogeey inuu alaabtii guriga u tiilay oo guganaya mar haday tire nin baan ku guursanaya guriga ee albaabka ka baxay saayfo sid cali markuu jeedkiisa waxay ahayd oo intaas oo dhan uu u sameeynaayay natiijadani way dhacday alaabtii ii taalan guganaayo ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto ee waa ay ogeed albaabka markuu ka baxay waxaa imaan kartay in laga xirto waxaa imaan kartay taleefan in la wado waxaa imaan karay dariska in loo cararo intuba waa imaan kareen waxay nu tuseysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa lul markaad guri la hurdo tobankii habeennimo aad kaa soo qaado aad dad qabadsiiso aad joogto gurigii in la hurdo ama la joogo dhibka ka dhici kara intuu leeyahay maqyaas karin may ahayan sagaal horta madana guddoomiye waxa imaan kara allah wa aclam ilaah baa caalim ku ah laakiin guriga ruuxiisa waxaa ku noolaa uu joogay lix caruura waxna ma gaarin asagaana badbaadiyey kana soo saaray internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah